سركال سره او كتيرسان عيدامدا مريكانكا ايا اسك ديفاعي ويرارا افكا اه او لغو قاداي كدي مركي وبوغ وغري لغو شاگا ينغو عيتان قرسودية او نح مرايساق ايا سركال كسو چيدا دالكا شينها ارين تاس او ولعك موچي مدحويني هوري دالكا مريكانكا مستر دونلان تراب ويتان كان نحمد اي لبادان سركال بلهي اكتوبر ايه چين نوري ايه لغا قلها ان عبصد لغا سارا ملتاريغا شينها سيدا او اربعادي شاگا ايه چنرال ميلي تراب waxa uu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwa been abuur ah isla markaana waxa uu sarkaalkaasi jamhuuriga ah ugu baaqay in jeneraalka ay shaqada ka ceyriyaan madaxweyne John Biden waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabay General Milley afayaan u hadlay General Milley ayaa sheegay in wada hadallada taleefanka ay uu la yeeshay Shiinaha ay ka mid ahaayeen inuu xaqiijiyo shaqadiisa iyo mas'uuliyadiisa ee uu dib u xaqiijin taasi uu xoojiyo istaraatiijiyada amniga jeneraalkan waxa uu walaac ka muujiyay sarkaal lagu magacaabo Lee oo Shiinaha u dhashay waxaana talaadadii la soo dhaafay qayb ka ahaa wax dhexmaray kadib buuggii la qoray arrintaasi oo ay soo bandhigeen wariyaal qaabilsan warbixinta dabagalka oo ka tirsan Washington Post waxay arrintani ka dhacday doorashadii Mareykanka xilligii uu Trump diidanaa inuu aqbalo natiijada waxaana ninkaasi lagu eedeeyay in jeneraalka Shiinaha uu sheegay in xaaladda ay degan tahay waxaana uu xaqiijiyay in Mareykanka uusan wax weerar ah ku soo qaadaynin hadiiba tallaabadaasi ay qaadi lahaayeen Shiinaha waxa uu markii horeba jeedin lahaa digniino ayaa lagu yiri qaybo ka mid ah buugga sida ku xusan buuggan General Milley ayaa shaqadiisa u sheegay in hadda Trump uu amar ku bixiyo in gantaal nuclear ah lagu weeraro Shiinaha in marka hore uu isaga xaqiijin doono arrintaasi weerarka Trump waxa uu ku eedeeyay jeneraalka inuu galay khiyaamo qaran iyo inuu jeediyay hadallo been ah buugga oo lagu magacaabo Brill waxaa lagu sheegay in wixii ka dambeeyay dibadbaxyadii 6-dii January in General Milley oo ahaa madaxa shaqaalaha isku dhafka ah inuu si dhab ah u hubay in Trump ay la soo diristay xaalad maskaxeed oo aad u xun oo soo gaartay doorashadii laga guuleystay sida buugga ku xusan Milley waxa uu walwal ka qabay in Trump uu noqdo damiir la'aan sida ay qorshayaashu sheegeen weligay ma ogaan kartid waxa ay tahay arrintan madaxweynaha kicinaya ayuu yiri Milley oo la hadlaya shaqaale sare waa sida lagu sheegay buuggaasi Axmed Daahir Nuux nasabka Sahan TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.